dhalinyarada ku dhaqan magaalada Buhood ayaa wacdigelin lagaga hortagayo xanuunka coronavirus-ka waxa ay ka bilaabeen magaalada Buhood iyagoona dhalinyaradan oo ay wacdigelinta ka bilaabayeen goobaha waxbarashada sidoo kale goobaha la isugu yimaado maadaama ay magaalada Buhood ku taalo goob xuduud ah u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya waxaana ugu horreyntii halka ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii waday ololaha wacdigelinta ee lagaga hortagayo xanuunka coronavirus-ka iyagoona uga warbixiyay dhibaatada iyo saameynta uu xanuunkan leeyahay maxaan idhaahday waxa la yidhaahdo qorin aad gaarsiisan kuwaan waxna akhriyin waxna qorin si ay u ogaadaan khatarta iyo dhibaatada cudurkan uu ku leeyahay deegaanka iyo dadka cudurkan waa fayras wuxuu ku baabayaa sidii hargabku u baabi jiray uu baabayaa wuuna ka degdeg badan yahay marka loo eego hargabkii sidii uu baabi jiray uu ka degdeg badan yahay oo si yaro fudud ayuu qof ku qaadi karaa haddii difaaciisa hooseeyo marka koowaad horta waxaan idiin sheegayaa inaad ku dadaashaan difaacina inaad dhistaan intaydan wax kalaba gaadhin marka waxaa muhiim ah inaad wacyigelinta qaataan oo waxyaalaha micnihii jira inaad ka digtoonaataan waxaan cudurkani waxa weeye waa kariyaan weeye ma garan karno micnihii qofka xadad badan baa haddayn buhoodarbu odannahay xadad badan bay leenahay had baynu joognaa meel kastoo ka soo geli karaa meel kastoo inaga imaan karaa marka waxaa muhiim ah in aad idinku naftiina ilaalisaan oo wacdigelinta laydin siiyey aad qaadataan waxyaalaha kamidka ah ee calaamadahu leeyahy waxaa kamid ah qofka micnihii inuusan inuusan horta marka ugu horeysa usan fariisata taaban inuusan micnihii meelaha qaar uusan iska taaban albaabada taaban inuu ku dadaalo nadaafadda sida saabuunta in mar walba faraxasho waxaan u soconnay inaanu idinka wacyigelino xanuunkan khatartaas oo tv-ga kama idan arag dhibaatada uu leeyahay dadkeenna inaynu ka badbaadinayno xaq u leenahay inaad nadaafadda ku dadaashaan soo maaha inaad qashinka gutaan soo maaha inaad farxalataan soo maaha maalintii waa inaad ugu yaraan aad farxalataan wax ka badan 7 jeer markaad 3 saac joogtaanba oo aad isticmaalaysaan biyo saabuun leh markaad musqusha gashaan iyo maraad ka soo baxdo waad farxalanaysaa markaad cuntada intaad cunin waa inaad biyo saabuun leh isticmaashaa waa inaad xaafadaha gaadhsiisaan haddii aad aragtaan qashinka waa inaad fogaysaan noloshiinna mihima inaad noolaataan baa wacan inaad dhibaataan miyaa rabtaan soo maaha idinkaa dalka yaa iska leh maxamed cali bile warbaahinta daljeer buu hoodle